dadka degmada hodan ku ganacsada iyo dhammaan dadka kale ee guryaha waaweyn degan dhammaantood inay xiraan kaamirada amniga hadhuumanina qof aa ka dhuumataan male raalle haddaad rabto inaad dukaan iyo hoteel aa ka furato meel ay joogaan argagixiso maba jirtaba yaa ka baqaysaa ma ka baqaysa mudane xilli baan iyo mudane wasiir waxaa rabtaa inaad markhaati ka noqotaan degmada hodan ee galabta aa martida ku tihiin siday ahaa jirtay waxaa dhici jirtay dhibaatooyinka maadhada ah waxaa ku yaalla iskuulaadkii isbitaaladii iyo jaamacadihii aa ku yaalla iyo xarumihii kale serviska gobolka banaadir iyo soomaaliya intaba loo qabanayay ma malayn kartay dhibaatadii diifta ka soo gaaray dhibaatadii dalkan ka jiri jirtay maantana waxay ku noolaanaysaa nabad waxay ku tartamaysaa horumar waxay ku tartamaysaa mana la heleen haddii aan horumarkaasuna mana sii jiri karo haddii aynaan ciidankeenna qalabka sida aysan jiri lahayn iyo hay-adaha ammaanka shaqadii ay ka qabteen degmadan waxaan si gooni ugu mahadcelinaynaa hay-adaha ammaanka ciidamada naftooda horayaasha habeen iyo maalin usoo jeeda waa wiilal soomaaliyeed maahan ciidan kale ciidanka amnigan iyo galabta halkaas barxadda inaan joogno oo aan cid aan galabta lagala dhuumana aysa jirin nabadda jirto oo halkaas qof walba wuxuu rabo uu ka sheegayo ma jirto waxaan rabaa inaan ugu baaqaano munaasabaddan ka faa'iideysanaya dadka degmada hodan ku ganacsada iyo dhammaan dadka kale ee guryaha waaweyn degan dhammaantood inay xiraan kaamirada amniga hadhuumanina qof aa ka dhuumataan male raalle haddaad rabto inaad dukaan iyo hoteel aa ka furato meel ay joogaan argagixiso maba jirtaba yaa ka baqaysaa ma ka baqaysa waa calooshu shaqaystayaal gaangistriina meel ay joogaan lama arka ha ka baqinina ciidankeenna cunaqabateyntaa laga qaaday madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan raalli nagaan haysanaa waxaan naga dhiman waa dhammaystiranaynaa munaasabadaana uga faa'iideysanaynaa dastuurkeenna la meel mariyo shacabku waa rabaa dastuur qabyo ah waxba uma qaban karo naga gaarsiiya farrintaas xildhibaanadana naga gaarsiiya inaan dastuur qabyo ah dal uu jiri karin maadaama guulihii meel kasta ka jiraan doorashaan rabnaa inaan u dareerno